maayarka magaalada gabiley mudane maxamed amiin cumar cabdi ayaa bara saabka gobolka gabiley ka raali geliyey hadal ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gabiley kaasi oo ahaa hadal ay ku durayeen bara saabka gobolka gabiley runtii waxaan doonayaa inaan yaro iftiimiyo arrin maalmahan warbaahinta iyo buraha bulshada runtii aad iyo aad loogu baahinayo bulshada ku dhex jirta xubno kamida golaha deegaanka ayaa jiray inay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan maamulka ama fulinta golaha deegaanka cabashooyinkaasi runtii wasiirkii u gudbiyeen iyadoo ay ahayd ilan gola deegaan baanu nahay oo sharci baanu ku shaqaynaa meesha sharcigaas baa loo baahay in wixii yimaadaba lagu dhaqo qofku markuu sharci ka hadlayo uu leeyahay sharci baa lagu gafeeyay horta waa inuu isagu sharciga ilaaliyo haddaad adigii sharcigii ka booday maxay tarasaa inaad cid kale ku eedayso sharci darro golaha deegaanku saaad ka warqabtaan waa 12 xildhibaan marka laga yimaado maayarkiiyo ku-xigeenkay doorteen waxay leeyihiin 19 xildhibaan oo kale 19-kaasi xeerku wuxuu u sameeyey guddi hoosaadyo waxaa la doonayaa shaqada la qabanaya iyo wixii caqabada ee timaadee shaqada dhexdeeda ka timaadaaba halkaasay ka soo bilaabantaa nambar waxaan waxa ahayd inay guddi hoosaadkii ay ka soo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeed uga soo hadasho ay iyagu wax weye isu dayaan markaa inay arrinta xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan taasi may dhicin waxaa ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaan oo annagoo joogta aanu ka wada hadalno af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin haddii labadaasi dhici weyday waxaa ahayd inay goloweynaha keenaan oo goloweynuhu ka wada hadlo waxa ay ka hadlayaan taasina may dhicin intaa markay dhici weydaba waxaa haddana xaq ay u lahaayeen inay gobolka u gudbiyaan taasina may dhicin iyadoon intaasiba dhicinba wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey ee wasiirkuna runtii arrintii si wacan buu ka yeelay sidii uu ka yeelay annagu waxa weeye diyaar baanu u ahayn waa soo dhoweyn bara saabka gobolka fadhigan uu xildhibaanada ugu yeedhay wasiirka arrimaha gudaha uu soo xilsaaray inuu nimanka iyo waxa weeye golaha intiisa kale iyo maamulkooda isu keeno dabadeedna turxaansaar arrintaa lagu dhammeeyo guddoomiyaha gobolku siduu isaguba sheegayay uu la kulmayo iyagu talageliyay sabtidiibaa u qorshaysnayd inuu qabto hase yeeshee waxay codsadeen in isniinta looga dhigo annaga markuu noo sheegayna waa ku qanacno waqtigay qabtaanba diyaar baanu u nahay baanu nihi iyadoo tijirta ayaa waxa weeye haddana waraaq kale oo wixii marka horeba laga soo qanciyey ay waxa weeye keeneen oo ay waraaqdii bara saabka laftiisana si kale u turjumeen tii baa keenta runtii in fadhigii la joojiyo deedna waa idinkii arkayay waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shaqsiya oo aan meesha qaban ahayd ay bara saabka kula hadleen duqa caasimadda gobolka gabiley mudane maxamed amiin cumar cabdi waxa uu sidoo kale eedeymo culus u soo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka gabiley isagoo sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka gabiley uu sheegay in aanay marnaba ka hadal baahiyaha arrimaha bulshada isla markaasina aanay wax talaaba ku lahayn sidii wax loogu qaban lahaa bulshada runtii arrintaa iyo habdhaqanka xildhibaanadaasi ay caadaysteen muddooyinkii u dambeeyey oo aan u cuntamin dadweynaha reer gabiley ay matelayaan ee doortay waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay doortay iyo hadday dadweynaha tahayba inaanu ilaalino magaca iyo milgaha laakiin ceeb weeye in maalin walba bulshada sawir qaldan laga bixiyo aan dadka gobolkan qaban una cuntamin runtii arrintaasi waa dhaqan ay nimanka xildhibaanada qaar ka midii oo inta badan de aad arkaysaano bulshaduba ay youtubeyada ku hayso markhaatigu youtubeyada furayo inaad waxa weeye ay caadaysteen waxa ummaddu xaq noogu leedahay inaanu habdhaqankayaga iyo waxaanu odhananno iyo ficilkaanu samaynanaba ay noqdaan wax wanaagsan oo bulshadu nagaga dayato arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay horta bara saabka xaal baanu ka siinanaa awel annaga oo ayna doorteen unbay waxaana qaban iyo waxna qabtaba noola yimanayeen oo tv yada ka sheegayeen dul baanu u leenahay oo mushkiladu ma arkano oo dawaadad ilaahay golana wada keenay
annagoo jecel inay waxa weeye ixtiraam iyo mas-uuliyad ay hayaan runtii ay xeeriyaan. Laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelayay inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan waxaanu aqbalana maaha. Aqbali mayno waxa weeye sharciga aanaanu marinana waxaanu ka yeelinana maaha. Horta bulshada waxaan u sheegaya dee golaha deegaanka haddii wax ka qaldan yihiin nidaam loo maruu leeyahay. Xildhibaanadaasi hadday dan bulsho ka hadlayaan oy maalinuu waxa weeye wixii aanu ummadda u wadnay waar waxaana qaldanee waxaa hala saxa leeyihiin khayr bay noqon lahayd. Waxaasi isagoo nidaam leh oo waxa weeye ay ahayd inay golahooga deegaanka dhexdeeda ku saxaan haddana ma sameeyaan. Halkaa nooguma yimaadaan oo waxaasa bulshadeenii ka qaldan waxaasoo kusoo kordhay ma yidhaahdaan. Qoraal kuma soo gudbiyaan, golaha dood kuma keenaan, maalin iyagoo miidiyaha kaga hadlaya lama hayo idinkaa markhaati ka ah. Duruufo badan baa gobolkani soo maray, abaaraa dhacay, duufaanaa dhacay, waayo badan baa soo kordhay. Waxaa jira duruufo waxa weeye gobolkan u gaar ah oo waxa weeye ay dadku tabayaan waxa weeye iyadoo aanay taasi jirin oo danta ummadda aanay doornaba ku lahayn oo ay mushaharka iskaga qaataan fadhiga. Cashuurta aan ummadda ka soo urureenno ee aanu ummadda wax ugu qabaanno ee ummadda keega baahan ay tahay in wax loogu qabto ayaa waxa weeye ay qaataan oy bil walba qaataan oy mushahar iyagoon ku tabcin qaataan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Aerial TV, gobolka Gabeley. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.